السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سيدان هوري إذن كوكو بلان قاديبا ما أنت وحان إذن وذا عنتذا إسبوع أو دن وحان قلت لك لي فيديو غاني قب هويوين كأرضي ذا آه أما الشقية أما إلمو بلان هيستا ما نين كستيني جي كذا قلان أنا أبوذين أيان فيديو غاني لو قلت لك لي مركة هوري تأيسو دوا كسو دوا يوتيوب جانال كذا مقعي قوا حبيب عدو يوتيوب جانال كأدابني سنة ويوتيوب جانال كحبيب عدو يوتيوب جانال كانك وحاكو حران دادك ديري قلين تجعل وناك جعل خيرك اسكو ديري قليا اسكو قرب قلاكوس كميد نقو اسحاب تينا او كسو بير يوتيوب جانال كينا بلي سبسكرايب ده هدي اذن سبسكرايب ولي دهين وحان رجينا انان استاهلنو انات يوتيوب كينا مرلبات اتسو قشيد واد وحبذن كفائدت وحان رجينا يا ان شاء الله ما انت وحان سمينينا انتظر اسبوع اودن ايا سمينينا هدي اتهي هوية اما ارضيات هوية اتهي ارضيات هاي شقيسيت اما ادربتت بقوري قاذي بوقتي قاذي انا وحبذن كليتا اتكو قبتت وحان ربنا ان شاء الله هل كان قضارتان يودن ادو جديد وحاوي انتظر اسبوع اودن واي وقتي هبينا لمرايا ان هدير وحاوي ان سقالكي ايو باركي مسي تونكيو كليتا واي او هبين نمو انيقنا وقتي دنبا ايان وردك سوك كعيمان تمر كجامعه دكي ماضي ويراح انا حنون سنه واسك اسك عاجز عاجز يودالك جامعه اسبوع دنا سي سعودي غرغو هوشيس وحدن مركي هل مره اسكو كا اروران واتقانا اني غدن وادالنا مركا ايماضي واسيخدي او عنتد يرا علمها او توراي كديبنا واسيخدي هل غارا غليغو عواي ayn iska sheekaysara isla sheekaysara maxaa qabanaya intee ka bilaabaya markii aan warkii idinka dhex galinay markaan seexday anigoo fresh ahaa soo kacay waan ugu tala galaybo inaan seexdo oo hadhow amal soo kaco laakiin ilaa iyo waxaan soo kacay mataqaana sagaalka wax yar dhimanaan soo kacay mana ugu talgay ilaalaasadna si jiifo laakiin dedeenta hurdada iyo daalkii wixii dhan isku kay tagtageen sidaas ku hurday alxamdulillaah markaan igoo fresh ahaa soo kacay waxaan qudaartii adeegi dhan la isoo adeegay oo imaaday waxaan dhahay shaqadaan oo dhan anay isguusa marka halkaan waxa ugu badan aad u jeedaan qudaar waa hilibna waa ku jira laakiin isbuucaani waxa rabnaa qudaar badan in la isticmaalo sababtu waxa waaye in isbuucidii hore tiicid ciid aan lagu jiray hilib foornada chicken hilib ari waxa soo dhan alxamdulillaah waa laga dhargay marka isbuucaani qudaarta loo soo badanaya saasida ajrigeeda waxaan diyaarinaya qudaar kelgeeda oo la shiilayo ka bacdana chicken ka shafka ayaan ku dari doonaa haddii allah idmo isbuuc waani jadwalkeena waxa waaye wax oo qudaar oo la hilib waxaan ka wada foornada la gelinayo oo dhan ma jiri doono dhamaanteeda waxa waa cunto iska simple ah ayaan sameeyneyna oo loogu talagalay shan maalmood isniin ilaa iyo jimco sabtina sidaas oo kaleeto waxa waa maalinta cuntooyinka la diyaarinayo waa axadna sida cunto diyaarin saas oo maba baahnid saasri ajrigeeda cuntooyinkeena waxaan ka dhigaa from isniin to jimca waxaa halkaan ku diyaarsan cuntada isbuuca maalmaha waxa ku qoran aftooshi garaali naqda waxaana waaye isniin bariis iyo chicken iyo qudaar la isku sameeyay waad arki doontaan talaado waa baasto dhaadheer iyo suugo hilibka shiidka ah arbacana waa chapati khamiisna waa baasto macaroni Friday oo jumcaha aidan waxa waaye bariis waaye iyo qudaar iyo chicken waxa waaye qof waliba reerkiisa iyo cuntada asiga isticmaalaya asiga og laakiin kan waxa uu soo qaadanina kaliya tusaale ahaan adinkana fikrad ahaan ina ka qaadataan oo qof wal markaas wuxuu jecel yahay in ayuu gashan kara waxyaabo badan cuntooyin badan ayaa ka dhiman saad u jeedaan sida soor muufo waxyaabaha soo dhan kuma jiraan sababtu waxa waaye isbuuciiba cuntooyinka in la kalbad bedelo waa sidii ajrigeeda isbuucaani cuntooyinkeeda sidaani waaye insha Allah isbuuciida kale tan waa arki doontaan inkastoo ilmeyga soor maalintii la karinayo ina loo jirbi jabsaday u baahan yihiin oo lagu qasbo marka aniga hadaan guriga joogin ma karinayo wax soor ah sababtoo ah cida soor ku qasbaysa ama maanta dhan la fariisaneysa ma jirto hooyo kaliya inta sameyn karto marka sidi ajrigeeda waxyaaba cuntooyinka ay ka jecel yihiin aan kariya marka ugu horeysa waxaan diyaarinaa sidaas oo kale to laba shay oo macmacaan ayaan sameynayaa keeg iyo biskut laakiin xalay waxaan sameeyay keeg hadeer yaani adda waqtiga markaa codkanii saara waa maalintii kaleeto keega waxaan sameynayaa caadiga ah waxba lagu dareynin sharaxaad iyo wax aan lahayn keegaasi waxay u isticmaalaan kaliya casri ahaan xalay hal xabbi kaliya sameeyay laakiin mid kaleeto inaan ku daro waayo haddii allah idmo sababtoo waxaan rabay inaan biskut sameeyo biskutna isbuuciidan dhanay ka dhargeen marka waa inaan biskutka ka joojiyaa waxaan uga dhigayaa keeg
marka aad hooyo tahay aad rabtid inaad wax qabsatid ama shaqaysatid ama aad wax baratid waxa laga maarmaan ah inaad hooshi gurigaada marka ugu horeysa oo ugu horeysa ilmahaada cuntadooda aad meel ku ogtahay oo ilmahaada markay iskoolki imaadaan aan dhihin la guriga hooyo ma joogto wax la cunay malahan ama aan la dhihin hadeera cuntada idin karinayaa wax yar suga markaasi qalbigaada xitaa wax barashada ama shaqada aad ku maqan tahay kuma faraxsanaanayso sababtoo waxaad ogtahay waajibkii ugu weynaa hooyonimada ah aad meeshii uu ka maqan yahay aad gabtay saasiri ajirgeeda waxa wanaagsan oo waqtigaadan uu kugu dhaqaalo waayo adigina aad wax ku qabsa kartaa qalbigaadan uu kugu deganaanaya waxay tahay inaad cuntada waqti hore taa iska wada karisid wadankan hadana ka aan ku noolnahay dadka jarmalka ahmadka aad wareysatid saddex maalin ayay cuntada u karsadaan iyo isbuuc ayay cuntada u kariyaan anaga kaliya soomaalida hadana hay maalin kasta cuntada karino marka maalin kasta markaan dhahno cunta karineyna waxay kugu keenaysaa stress badan kugu sameynaysa waxa dareemaysa inaadan waajibaadkaani tirada badan aad ka bixi karin inaadan wax bari karin culays fara badan ayaad kala kulmaysaa laakiin marka aad cuntada iska karisid oo aad isbuucii waxyaabaha la karinayo oo dhan aad shiishid wax ka halaabayaan jirin oo talaajada aad gashitid waxaan ka wadaa cuntooyinkan dhamaantood waxa la gelinayaa talaajada caadiga ah la gelinayaa si ayna u halaabin banaanka looguma tagaayo talaajada barfkana lama gelinayo marka waxa dareemaysa inaad waajib fara badan aad iska dhameysay oo wax bari kartid oo xor tahay nadaafada guriga way sugi kartaa marka aad nadaafada yaani gurigaada maalin aadan sameynin okay dhib malahan maalinteeda kale taa iska nadiifinaysa wax weyn maahan ilmaha sariirooda soo firaashanayaan ama way iska jajafayaan habeenkii marka ay seexan amada ka jajafaysid wax wareer maahan laakiin guriga aan cunto oolin mala joogi kar hal maalin cunto la'aan lama joogi karo marka ilmahaadu waxay u baahan yihiin inay maalin kasta cunto ay helaan quraacdooda qadadooda cashadooda waa inay diyaar ahaataa marka iskuulka ka imaadaan aan la dhihin hadeera wax la karinaya wax yar suga aan la dhihinin marka waxa waayse si la ajliga video gaani ayaan idin kugu talagalay aniga markii horeeto oo sheen wax baraneynin guriga aan joogay cuntada maalin kasta aan karin jiray laakiin hadeer xitaa da guriga joogo waxaan jecelaystay jadwalkan oo ah inaa cuntada hal mar la iska wada karinaayo waxaad u jeedaan waxa waaye waxaan bilaabay inaan qudaarta shiilo qudaarta marka aad isbuuc aad rabtid inaad dhigatid ama shan maalin saddex maalin saliid yar ayaad ku shiilaysaa hadii aad biyo iyo yaanyo aad koo isugu geysid way ka shiilaysaa si ay shiilaysaa saasili ajrigeeda qudaartii oo dhan oo noocyadeeda kala duwan aan haystay ayaan shiilay marka aan shiilay kadibna chickenkish oo shafka ahaayaa shiilay kabacdina yaanyo riisa gooni ugu shiilaya hadhow korka ugu daraya dhadhan ahaan ayay noqonaysaa dhammaan qudaartu waad u jeedaan halkan ayay ku samaysan tahay digirta dhadheerka brokoli baradho carrot mushroom waxaa kaleeta ku jiro baadijaan iyo bahal yaro greenka ah ma aqaani magaciisa hadeer korka ma aqaani laakiin haddii la raadi waa la heli lahaa anigana korka iskama saarin iyo chickenka shafka dhammaantood waa wada qaleel wax qoyaan ah kuma jiro sababtoo ah waxa korka laga saarnaaya kaliya bariiska markii la kariyay ayaa korka laga saaraya marka qudaartani iyo chickenkani waa isku dhex daraya ka bacdina yaanyadii riista aan shiilay korka ugu daraya ka bacdina waxaan gelinaynaa foornada ayaan gelinaynaa 10 daqiiqadood ayaan ku deynaynaa si dhamaantooda carafteeda dhadhankooda is wada gaaraan ka bacdina waa ka soo saarayna already way karsan tahay cuntadeena qudaartani iyo chickenkani marka sidaani loo sameeyo aad iyo aad ay fiican yihiin kaamaha laabayso isbuuc oo dhan way ooli kartaa talaajada ay ku jiraysaa sidaas si lamid ah halkaanin waxaan ku kariyay suugada caadiga ah suugadaani waxaa laga sameeyay waa hilibka shiishiidka yaanyo iyo yaanyo shiishiid iyo kabsar caleen iyo toon iyo basal iyo barbarooni iyo waska taqaaniin waxyaabaha suugada lagu sameeyo kan waa hilib keligiisa oo subag iyo basal lagu shiilay kali waayo korna waxaan ugu daray barbaroonigaasi oo asigana saliid lagu shiilay iyo kabsar caleen yaraa korka ugu daray hilibkaani marka bariis ama qofka u baasto uu cunayo ayuu korka ka saaranaya qofkii raba ilmaha qaarkood hilib ma jecelo qaarkoodna hilibku way jecel yihiin saasili ajrigeeda kan waxaan u daynaynaa xag juus ahaan qofkii yacni oo kala dooranayo qofkii rabo inuu korka wax ugu darsado iyo qofkaan rabin intaba laakiin dhammaan suugooyin gooni ayaan karinay suugada hadda arkayseen ayadana waxay ahayd fuul waxaana loogu talagalay inaa jabaati lagu cuno ilmahayga fuulkaani aad ay u jecel yihiin nairobi ayay ku soo barteen laakiin anigana sidaasi nooc kaleeta ayaan uga sameeyaa laakiin waa fuulkii nairobi lagu cunayay jabaatiyada qudaartii dhammaanteeda marka la isku dhex daray waa tana aad iyo aad ayay u macaan tahay qudaartaani qaabka loo sameynayo haddii aad ka hesheen insha allah ay soo weydiiya commentiga igu soo qora haddii aan laga helin oo dadka badana ay yaqaanaan markaas uma baahna inaa video aan ku yani
waqti ku bixino in qudartaani xitaa dadka oo rejimka ku jira ama jirka iska reeba hilibka iska dhimaayo ayaa isticmaali karaan oo isbuuci ayagana sidaas u kale hal mar ay sameysan karaan anigana marka aniga ilmihiiga dhamaanteen oo isla wada cuneyna maadaama aan bariiska korka ina ka saaran arabno in qudar ayaa inta ugu badan waxa waayo qudar waayo hilib uma badno aniga saasaba ugu talagalay in qudarta ilmaha ay aad ka u bartaan aad u jeclaadaan araba ka badi waxaan ku shibeynaa cuntooyinkeena diyaarsan waxa la muhuraana inaad caag nadiif ah ama dhalo ama caag ku ahaado oo aad biyo kulul aad ku jeermistishay waa muhiim jiddan biyo kulul aad ku jeermistishay inaad cuntooyinkaasi aad ku ridid oo nadiif ah si aanay wax bakteeriya ah aan u raacin hadii weelkaaga adigoona si fiican aadan u dhaqin ama biyo qabow kaliya aad ku raacsi sida aad cuntada ku shibtid waxa laga yaabaa inay shirshir ama wax si ka noqoto laakiin waxa ku dadaashaa inaad si fiican aad u nadiifisid oo inaad biyo kulul aad ku raacsi sid markaad oomada ku dhaqdid kadib qudartaani aad ayay u badan tahay iyo chickenkaani saddex weel ayay noqotay sidaas ayaan caayeen saddexdaasi dhalooyinka aan ugu shubay waxaan rajaynayaa in video-gaani aad aad uga hesheen oo fikrado badan aad ka qaadateen gabdha ayaa isoo weydiyeen asaasi li adligeeda ayaan soo sameeyay hadii aad ka hesheen insha Allah oo aad wax ka faa'ideen sidaas oo kaleeto commentiga igu reeba si aan u ogaado ina wax la iga faa'iidaayo iyo in kaleeto aad ayaan ugu farxayaa marka aan akhriinayo commentiidiina quruxda badan oo positive ka aad ayaan idin kaga mahadcelinayaa walaalahayga qaaliga ah waxaan isku nahay dhamaanteena waxaan wada saarnaa hal wado ah hooyinimada hooyti hal haysatay iti laba haysatay iti saddex haysatay dhamaantooda waxay ku wada jiraan dhiiqada oo kursiga la hooyday waxay dhahdaa ma taqaana een waxa ku jirta hooyo een kursi dhiiqadiisa idhaahda kursi waxa laga wada yani ilmo kursiga laga wada een marka wax marka qofku uu ilmo kursi uu ku dhex jira xaaladiisa lama qiyaasi kara xaalad waxa way critical ah waa infantry marka qof waliba iyo asagii sidoo waqtigiisa u manage kareysta waaye insha Allah ba mar uu ayago koreen oo lugaha cilaan saaratay oo marna maalinta ilmahaada mid soo booqanay sida arki doonta inta ka horeysana waxaad ku dadaashaa insha Allah waqtigaada inaad manage kareysatid een inta la yaryahay ayaa wax la qabsadaa een inta la yaryahay ayaa wax horumar la sameeyaa insha Allah hadii aad rabtid inaad wax baratid aad yani aad shaqaysatid intaba hadii aad cuntada meel wax iska saartid oo cuntadaada ay ku jadwaleysan tahay oo aadan ka baqaynin maxaa la cunaya marka shaqada ka imaada ama maxaa la cunaya marka jaamacadda ka imaada ama iskuulka ka imaada aadan dhahaynin een wax waa qabsan kartaa laakiin marka aad waqtigaad oo dhan jikada u leeyahay subaxdiina aad cunto karinaysid marka soo laabtid cunto karin ku suweyso oo ilmihii leeyin hooyo cunto ma karsan hooyo maxaa la cunaya stress ay kugu noqonaysaa kaba soo qaad hadeer iskuulka imaaday labi tabankii waaye ilmihii hadeerad soo waday waxa ka keentay iskuul ama kindergarten cunto ma ku karsan canuga waxa leedahay hooyo isla si mar cuntada hadeeran boobsiina adigii waa daalan tahay waxa kaaga sii daran yani daalkaadi rafaadkaada waxa kaaga sii daran kurbada ku hayso alla canugaada cunto ma cunin hooyooyinka Soomaalida hadaan hayn ilmaha aad iyo aad u jecelnahay wallahi hooyooyin badan ajaanib waa arkay laakiin hooyo Soomaaliyeed hooyo gaaraysa ma lahan wallahi alcazim say ilmaha iskugu taxlujinayaan ay korka iskaga raayan ay ugu fikirayaan waxay cunaan hooyooyinka kale ee saas ma ahan ayaga ugu muhiimsan naftooda number 1 ayka wax cunayaan ka badi le way ilmaha canugii markaas baahi qabta asaga wixii siraatsan laakiin hooyo Soomaaliyeed mustahiil ayda canugeed wax kuubsanin inay ayda wax cunto mustahiil aku dhahay wallahi laakiin hooyooyinka kale waxa arkaysa cunta la karinaya ayda koodi guraneysa ayda cunaysa canugu wuxuu leeyahay mama wax isi ama hooyo wax isi ayd waxa leedahay iga la xarigaan ko wax ka cunay dadka qaar kood way yaabayaan marka aan arkin dad ajaanib ah oo leeyihiin hooyo Soomaaliyeed leey arkayaan oo ilmaha xitaa cuntada gacantooda ugu kalsoonayna afka u galgalinayso ilaahay ha barakeeyo dhamaan hooyooyinkeena halkaani waan dhameeyay bis waaye waa wada daboolaya caagadahooda iyo dheen dabooladoodan wada saaraya ka bacdina talaajada ku xareynaya adinkana waxaan rajaynayaa insha Allah inaad wax badan ka faa'ideen fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarti channelka aad si share gareysid dad badan si ugu faa'iidaan intan video midkaan imid lamidaan ka kulmi doono waxaan idinka ka tagayaa amaana Allah wasalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.